بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا شقيق بقي قدر انت مدنو هل كان نقدا ونسان وإليس تي في ونغبرتين هدو كلينا هودا كوكولم داود يا سيدي عادل وحان نكب اللابن انه ورك مدح دي سي وركانو كيلنا عاصمة كوميسي إيتوبيا لسبب أي وحشي وحشي غير إن إسكولات كي لو حري العقلان أوغد هي دولة تيبي ولا فلعتو استعمال سبروباغاندا كذا نشاء أو وركان نقص قال يا مجال هذا قروي وتك الصومالي هي شيء غير إن قبي أهم ببرلمان كي مامور قبلة كبطلان إلا وريكان عيدا من ملتريا وكاتس مامور قبلة كاتسكا أرك هواينك أوغادين يلو يقان UHO أو كلان خدك تليفون كايسو يمي هاو ديا هاتنا واحد كسو لواتن واركي وفسا يوريا عبد واحد وحاشر خدك تليفون كايسو يمي أرك هواينك أوغادين UHO لو يقانو شركة يوحا كسو قيبك ليكو ديغا فلينتا أوركا هوينكا وغادينيا وحا كلاو كسو قيبك ليكو ديغا قاردها سيدا يوروب أمريكا أفريكا إيا أستراليا وحانا شركة لوغاقا هدل ييشير وينيه أوركا هوينكا دونكا ودوان لقابن دونو كاسو لوغو دوران دونو قدومي يا مامل عصوب أوركا نيسو غاري يوودنكا وغادينيا يا شيغا يا إن أي آدو سيحو غيسي تي علادي كالوس نيد حدود دودا حيسا ودنكا وغادينيا إيا روميا علادان وكسوا دي حلي عبارة باني أي كجيران لأي ودنكا يا لشيغا يا إن أي غادي دول باحديسو آدو بلارين يحي سيدا واركو نوزو غاري يو دقالدنا يا غلابتي نولا شداد بدن وشعبا كوكو دقنا حدود دو دحيسا وغادين يا يورم يا وحينا دمشادو غاري بقلال هلك داوعونا وديقا نداسي كنقضيس كعادي وحينا مكاترسن معمول قواليت كبوتلان يا مانتا حنمات كسور رغي حرون تبارلمان كبوتلان مغالدا قروي اللي هو إلا هاويسن كسعان وحك الفديا oo inta badan xildhibaanadu ay ka maqnaayeen marka laga reebo shaqaalihii baarlamaanka oo koordambe laga saaray ciidamada oo watay baabuurka shaabeen ku rahubaysna hub culus ayaa xanibay jidka dheer ee laamiga ee hormara xarunta baarlamaanka iyagoo joojiyay isu socodkii baabuurta iyo dhaqaaqii wadada ugu muhiimsan caasimadda Puntland ee Garoowe بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن او وناغسان داوودياشا هودا مغال خيو هلكني وا الي اس تي في او ان ايدين كسو تبينينا مغالدا مينيابوليس اي ودنكا مريكانكا وها مرتي انوغو اه هلكن قار كميدا كسو قبيغلياشا شركه انا اسكوولا جيرا اقون يهانو يا قار دباتوين يا تعديك لا سو كلمي ودنكا اوغادين يا خليه كلا دوون او اي كو خيدناين هدان ايدن برو مرتيدا هلكن هورتيدا فديدا ومحمد فارح حسن ولو ذي يقانو لباتو ينكي كسو قادي جيل اوغادين بشارو وعدي شغلانه ويدونا معروف وضبطا اي ليس ويدين اينين ايو لبا صفيا عبد الرده ويدونا ان وحكا ويدين دونو حيرارك عالميقا هي وحا اي كاقبان لباتو ينكي لو قيستو شعبكا صومالي دو اوغادين ايا جيراشا لغو بهدلو اي كمتك احايين بشارو ايا محمد فارح با dhamaantiin ku soo dhawaada ila istiifi u horayntii bismillaahir rahmaanir rahiim aan ku bilaabo maxamedow waxaad maxamed waxaad in badan ku xidhnay jeerka loo yaqaan jeer ogaadeen ee ku yaala magaalada jigjiga adigoo ka tagay waddanka mareykanka ayaana lagu xidhay sax sax horta marka koowaad muddadii aad ku xidhnay jeerka intii ay ahayd iyo sababihii lagu xidhay hadii ay jirtay sabab mucayyan ah oo lagu cuskay jeelka waxaan ku xidhnaa 8 sano iyo 2 bilood baan ku xidhnaa jeelka 8 sano iyo 2 bilood baan jeelka ku xidhnaa
waxaa la yeeb iskadeena wuxuu ahaa waxaa aad tahay aad u dhalatay waddankan asalkaagu ka soo jeedaa waxaa taageertay ururka ONLF intaasay yuu ahaa ujeeddada laga xiray waan gartay miyaad ahayd xubin firfircoon oo ka muuqda jaaliyadda dhexdeeda markii aad halkan ka tegaysay ee aad jigjiga tegaysay maya waxaan ahaa nin shacaba oo iska xoogsataa oo halkan runtii dadka communitygan xidhiir lale baan ahaa laakiin ma ahayn wax ay igu eedeeyeen manan ahayn waan gartay bishaaro bishaaro adugu waxaa la odhan karaaba heroba ka tahay eriyadaas hal mar ma dhihi karo marar badan baa lagu soo xidhay oo aad kala soo kulantay dhibaato ama jeel ogaadeen ama meelaha lagu xidho dadka goortii u dambeysay lagu qabtay iyo goortii lagu soo daayay goormay waxaa la qabtay 2010kii bishii labaad bilowgeediibaa markan hadda u dambeysay waxaa layga qabtay magaalada hargeysa oo qoladan isku magacaabaysa somaliland ayaa ay qabatay oo ii gacangelisay dowladda etoobiya ee gumaysiga etoobiya yaay ii gacangelisay yidhiid okay waan gartay labadiinaba aad weydiiye ma isku soo gaadheen xabsiga haa waan isku soo gaadhnay xabsiga waanan isku aragnay meel barxad oho jeelka dhexdiisa ah oo maalintii laysugu keeno maxaabiista oo lagu tumo oo lagu garaaco laguna dhibaateeyo ayaanu isugu iman jirroon isku arki jiray anigiiyo ninkan okay marka aad jeelka isku arkayseen inkastoo jeelku dad badan ay ku xidhnaayeen si gooniya maisu taqaaniin aniga kolley aqoonsaasa ma aana u lahayn laakiin jeelka in la keenay unbaan arki hayay markii su-aalaha la weydiinhayay gobolka uu sheeganhayay iyo magaciisa uu sheeganayay aqoontiisa aniga ninkan xilligan baa igu horreysay xabsiga dhexdiisa laakiin aqoon hore ma aanaan isu lahayn anigaaso waan gartay maxamed jeelka muddaad ku xidhnay 8 sano ku xidhnay 8 sano ee aad jeelka intaa ku jirtayba nin naafo ahna waa tahay weli maxkamada soo istaajiyay ma jirtaa ma jiraan wax maxkamada laysoo istaajiyay ma jiraan dhibaatooyinkii ugu darnaa ee jeelka kaa soo maray intaad 8 sano ama garaac ha ahaado ama wax kale ahaada maxaa ka xusuustaa aad baan u xusuustaa waxaan iloobi karana maaha dhibka iga soo maray meeshaan dhib aad u fara badan buu ahaa wuxuu ahaa 8 sano lugta waa layga bixiyey waan dhex boodboodahayay lugtuna gooni bay u xidhnay anna gooni baan u xidhnaa dhibkaasay ka mid ahayd waxay ahayd jirdil god laygu rido waxay ahayd bahdil waxay ahayd cay caraatan bud waxaanan soo marin ma jiro waxay ahayd aflagaadooyin fara badan dhibaato badan waxyaaba badan oo soo gaadhay baa jiray okay haddii marka lagu garaacayo maxaa qira lagu leeyahay haddaasaa qirata garaac ma lagaa dayn maya lagaa dayn mahayo ama qiro ama qiran horta awalu markii aad jeelka soo gasheed timaado waxaa lagu odhanayaa waxaa tahay ONLF haddii aad mayhi tiraahdo gudka halkaa lagaagaga bilaabo waxay kugu noqonaysaa cimrigaagu gudkaas uu soconayaa haddii aad tidhaahdo ONLF baan ahayna dhibkaasu wax jira oo soconaya un buuhanaya wax macnaha oo ku kala bedelan yihiin ama qiro ama hatiraanna ma jiraan dhibku u wada haystay dadka okay waan gartay bishaaro safiya waan u iman doonaa waxaan ka weydiin doonaa xeerarka caalamiga wax ka qaba dhibaatooyinka safiya waan ku iman doonaa dhibaatooyinkii ugu darnaa intaa xignay dowrkii hadda u dambeeyey isleedahay jirkaagu macnaha ilaa xad aada buu u diidanaa waxna kama qaban kartay maxaa ka mid ahaa ama adi lagugu sameeya ama dad lagu sameeya in la hada aragto runtii anigu xidhaygaygu wuu badnaa oo xilliyo badanoo horaa la qabtay xilli kastaoo la qabtayna jirdil badan baan soo maray oo si xun la ii diri jiray xitaa lafuhu qaarkoodi jabeen hadda waddankan aanay mid dhakhtarku baadhitaan markuu igu sameeyey laf dhabarkaa inay jabtay oo iyadoo jaban ay hilibka dhexdiisa qayb ay ku jirta lafihii kalena hoos soo degeen oo dhinaca lafta duulleyda oo miskii iyo halka halka iska galaan laftan kore ayayay igu soo cadeeyeen waxaasna waxay ahayd jirdilkii badnaa ee laii geysanayay ee laygu garaacayay waxa laygu garaacayana runtii wuxuu ahaa caagan ay nimanka booliisku burkan yare caaga ay wataan kaasaa maaragtay aniga laygu garaacayay marka hadda xabsigaygii u dambeeyay markii aan ka soo qaado markii layga soo dhiibay magaalada hargeysa waxa laygeeyay kolkii u horreysay xero nimbasigu u yaqaanaa ciidanka cirkana af soomaali baa lagu yidhaahdaa axmaarigana ayalhaylka la yidhaahdaayo magaalada dhanka herer markii looga sii baxayo gacanta milig bay kaa qabanaysaa 15 beri baan xeradaa ku xidhnaa iyo 15 habeen iyo 15 koodi maalmood baan halkaa ku xidhnaa halkaa 2 habeen baa lay bixiyey
garaacis badan baa laygu sameeyay waxaana laygu garaacayo laygu cadaadinayay waxaad ka tirsan tahay ururka ONLF waa inaad qiraato waa inaad sheegto cidda kula shaqaynaysa yaad u xidhnayd ama yaad ku garaacayay ma Itoobiyaan bay ahaayeen mise Soomaalida wakiil Itoobiya ka mid ahay xilligaa ku way garaacayay ciidanka Itoobiya federaalka ah bay ahaayeen xeradaad ku xidhnaydna waa tii militariga ciidamada cirka Itoobiya xeradii militariga ee ciidanka cirka ee Itoobiya magaalada Jigjiga weeyaan okay ayay labada habeen waa lagula baxay labada habeen bay marka aad ii garaaceen halkaas intii aan joogay wax cunto ah layma siinaynin qol yaroo dhahaysa mitir iyo bar weeyaan oon gogol iyo waxba toona lahayn baan halkaas katiinad baan ku xidhnaa labada gacmood iyo labada lugoodnana waan ka katiinadaysnaa waxay dhaheen hadda ka hor bay xabsi ka baxsatay marka waa inaan katiinada gacmaha iyo lugaha laga furin adugu 15 habeen iyo 15-kooda dharaarood markaan halkaa joogay kadib waxaa laygu wareejiyay Cabdiilay ninka la yiraahdo Cabdiilayna guri magaalada dhexdeeda ah oo sirdoonkooda u degan yahay ayaa halkaa 5 habeen laygu hayay 5 habeen hurdo maana helin maraamaro badan iyo dhibaato badan baa la ii geystay markaas garaac la iguma samaynin laakiin afka ayaa aad maaragtay la igaga hanjabay su-aalo badan laygu weydiiyey haddii aad qumaati wax u qoran weydo mar kale ayaad qiranaysaa bay dheheen oo dhibaatadeeda la kulmi doontay ee qaabteeda kadib maalin isniina ayaa waxa lay geeyey jeel ogaadeen jeel ogaadeen markii lay geeyey halkaas maalinkaas maxaabiis aada u tiro badan oo barxadda jeelka laysugu soo bixiyey ayaan la kulmay oo halkaa lay fadhiisiyey waxaa kaloon halkaa kala kulmay intii aan fadhiyey dad badan oo rag iyo dumar bale oo halkaas lagu garaacayo oo lagu dhibaataynayo oo laleeyahay oo ururka ONLF waa inaad qirataa waad ku khasban tahay markii aad qiratana ciddii kula shaqaynaysay iyo wixii aad ogeyd waa inaad sheegto haddii la qirto oo aad tiraahdo ONLF waana ahaa tusaale hebel iyo hebelna way la shaqaynayaan oo iyaguna ay qirtaan garaac ma laydka dayn maya garaaca lagaama daynaya haddaad qirato iyo haddaad qiranin kii diiday ee dhaha anigu waxaas miihi mana ogina garaac cabiidahan baa lagu wadi kii wax sheegana loogaba sii dabcin mahaye waxaa laleeyahay sii wad ciddii kula ahayd labadan qura ma ahayn ka badan bay ahaayeen halkaad ka shaqaynaysay wixii aad geynaysay waa inaad keento unbaa lagu sii wadayaa garaaca marnaba lagama daynayo waan gartay waan kugu soo noqonay Safiya igu wareejiy Safiya waad maqlaysaa dhibaatooyinka ay ka sheekeeyeen Maxamed Faarax Xasan iyo Bishaara Wacdi Shaqranay waxaa tahay aqooniyahan xeerarka caalamiga waxa ay ka qabaan dadka maxaabiista qaabka loola dhaqmo waxay xaq u leeyihiin waxyaabahaas oo dhan aqooniyahan baa u tahay waan taqaanaa qofka marka la xidho si kasta oo loo maraamuro xaq ma loogu leeyahay wax uusan qofkaa qabin in qasab lagaga sheegsiiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horta waxaan u mahadnaqayaa ilaahay Stephen maaragtay iyo shaqada wanaagsan ee umadda u haysaan hambalyo walaal horta inta aanan ka jawaabin dadka xiridiisa iyo in xaq loogu leeyahay in la xiro ninka xirahaya dadka inuu meesha joogo xaq ma u leeyahay taasaa su-aal ninka meesha xirahayaba xaq darro ku jooga sharci caalamiya oo u jabiyeyna ku jooga sidaa darteed wax alla wixii uu meeshaa ka sameeya waa sharci darro waayo inuu meeshaa joogo sharci caalami ah oo u ogoli ma jiro Itoobiya ogaadeenya waa waddan la qabsaday xoog bay ku haysataa sharci caalami ah oo dukumenti saxa oo caalami ah oo na kuma haysato xaq ay ahaansho ay u leedahaana kuma haysato sidaa darteed ay wixii ayadaaba sharci darro ku joogta sidaa darteed maadaama ay sharci darro ku joogto wax alla wixii ay ka samaysa dhexdeeda waa sharci darro waxaa soo haray maxaabiista qofka horta inuu maxabuus noqdaaba sharci darro ahayd shuruucda adduunka maxaabiista xaq bay leeyihiin laga hadlaa maxaabiistaas xaqa iyo sharciyada loo dhigayaa waa maxaabiis dagaalo ama wax ku yimid marka sharcigaas confession Geneva ah baa xukuma xuquuqda maaragtay baa aad looga hadlaa shuruucda maxaabiista marka ninkan isagoo dhan tuuga ah meeshaan uusan isagu xaq uusan lahayn haysta dadkana xaq inuu xirto uusan u lahayn xoog ku xirtay wax celin kara ma laha maadaama isaga uusan sharci oo dhan iyo uusan qaymo la lahayn waxa keliya oo isagu u fahmi karaa waa awood
دادك كحريسة وان قطي سفيا دو محسن طيوان قوصة الله من دونا بشارة يا محمد عن هالمريو وليج وقوصة الله من سفيا واصلح ابن ايدان وحيابا بلبل قبجوه وحيدين مرة بضنا ولا يسوي شيء، أما ضل أنت إذا ربح يجيب لأن لو سوى عيني، لما تويك الحسوس صار يسان لما دين بالمثل بقى مجوب جوا الله عيلين، أما كلو جون جونا الحسوس تانسي كور، إيه دي قطعة. إن رنتي وحى ودريد وحي عليه ودريد مر كان عارف تايدا كريبو. إن أما. عارف تقد دريد مجتة. إن ها تايدا تقد دريد بعترتة. تايدا تقد دريد وحي هيد. een waxa jirtay maalintii markii shirka la isugu kaana keeno oo barxadaas banaanka la keeno ragga iyo haweenka ragga intii la qaawiyo oo caagada shamatir qaada ama ciiga lagu shubo ama biyo laga buuxiyo ayaa ragga xiniyaha lagaga xirayay hortanada lagu qaawinayay anaga waxaan la dhigi jiray carwa naagta hoos foorsata waa inaad dhowrtaan waa raggii shalay idii waxaanaya ubad ahaa xageed uga foorsanaysaan halkaas ragga marka garaacis iyo waxa la isugu jiray waxaas oo lagu sameynayo waxa kale oo lagu sameynayo xarig yar oo dhuban oo maxaa ku dhahay ay soo iibsadeen inuu cidii sameeyo arun shay karayo ragga intii la wada qaawiyo oo fiilo la geliyo ayaa maxaa ku dhahay alaabtooda saa la isugu xidhxidhayay maalin maalmaha ka mid ayuu la yiri naadaro ninkan waa seedigay ha isku kaan xidhin waxay dhahay intaas ayaaba naga maqnayd waa inaynu labadiisu seediyo iyo labadiisu soo daba iyo labadii qaraabo wadaagto oo dhanba aynu isku soo xidhno mana kala dhuuman karaan oo maxaa ku dhahay maxabiista dhexdeeda iyo waxa laga sameystay kuwa guddi oo jawaasiisa booliiskaaga yaqaana taa oo nala xidhan marka iyagu ciqaabta la idin maray ma ka badbaadayaan iyagu markii hore ciqaabta way soo mareen ciqaabta ay soo mareen iyo dhibaatada ay soo mareen baa waxaa lagu kasbaday in ay xabsiga dhexdiisa jawaasiiska noqdaan oo maxabiista wixii ka soo baxay wixii ka shanqala ay sheegaan iyagu ay maxabiista sii ciqaabaan kadib waxa la yidhi labadan isku qaraabada oo dhan isu keena waxaa dhacday in la isku xidhay nin iyo ninkii gabadhiisa qabay in la isku xidhay laba gabar kala qabta laba isu sadoga laba isu dumaashiya waxaasoo dhan baa la isku wada xidhxidhay waxyaalihii igu daraayeen goobjooga ka ahaa midu taasay ahayd waxaa kaloo iyaduna dhacday maleesiyaad badan oo qabri bayax laga keenay oo maleesiya beeleed ahaa in maalin la yidhi maxaan ku dhahay ururka oona la bay gacan saar leeyihiin oo markii dhankooda loo diro way gara maraan nimankaas oo konton iyo waxaana hortanada ayakana lagu qaawiyey dres bay qabeen ayagu markaa hore ay siiyeen dreska nagan kala baxaynaa way dhaheen marka nimankaas konton iyo dhowrka ana maalinka hortanada lagu qaawiyey waxyaalihii kale ay igu sii dhibaato badnaa igu sii kharaara waxay ahayd meesha waxaa ka samaysnayd jeelka dhexdiisa oo barxadan laftirkeeda ah barkad weyn oo biyo laga buuxiyey biyahaas marka waa la qaboojiyaa waa baraf anigu wixii lagu qaboojinayay ma arkayn laakiin ay baraf yimaan sheegi karaa meeshaas rag iyo dumar intii la wada qaawiyo maryaha laga guraa lagu wada gurayaa barkadda ilmataba toban ruux haddii lagu rido waxaa laga yaabaa laba ruux inay nolol kaga soo baxday sideed kalena ay maaragtay ku baktiyaan taana waxaa sababtay maadaama dadkii uuna nolol haysano socontana haysanin caafimaadna haysanin oy awooddii ka dhammaatay inayna waxba sii noolaanin markii la ciqaabo taasaa ka liftay dadku inay durba dhintaan aada umaadsantahay bishaar maxamed waxyaabay kugu daraa xusuust hal iyo laba waxyaabahii ugu daraa xusuusto waxay ahayd runtii waxaa kasoo sheekaysay walaasha baa kasoo sheekaysay bishaaro waxyaabaha igu yaabka badnayd waxay ahayd waxaan soo galay maalinkii ugu horreyseen soo galay jeelka yaa waxaan arkay makhluuqaadkii maxaabiista oo meesha la isugu keenay saaba jeelka wuxuu leeyahay irid laga soco jeelka hoose dayrar badan buu leeyahay dayrka hoose ama wuxuu leeyahay dalcad yaroo laga dhaqdo dalcaddii saadaan usoo galay yaa waxaan arkay dadkii rag iyo dumar dadaan ku qiyaasay 9,000 midkood oo meesha fadhiyo meesha la isugu keeno oo su-aalo aada iyo aada u fool la weydiinay marka dadkii waxaan maxaan idhi maxaad ku salaantaa salaan baan sidi waxaan idhi asalaamu calaykum ya asxaabul qubuur anna waa lagu wadaa anna waa lay wadaa marka horaa lay dadkii waa ka soo jeediyay anigaa laygu soo jeedsaday markaa rag baa la haystay iyo gabdho oo meesha tumna anaa laygu soo jeedsaday waa lay kaxeeyey hareeraha layga garbortay halkaa waxaa laygaga bilaabay ul anigii dhannaa ul keliya anaa waa lay dallacay ninna garabkaasu qabtay ninna labana ul bay ila dhacay waa lay sii waday god yar oo qol yar baa laygu soo xiray qolku qol baa ku sii jira
وهوس كذا سيطرة كل كي هوس عليه ولا يوقف سجال هذين هل كان بدو يقول إلى ما هذا واحد لا إيه كان أي مثلاً كل كنا جوجل كمين أوين واحد جوجل أو كتير تيم مثلاً قبل قبل كي بعد عيادهم مالن كي مالن كي قبل كل كنا يعني سيدا سانو تابتي مقدنا وها وده جور جور كسي هوس بسنبوها هريرة هاي كان تابتي بلين هذا واحد شو وحان تابتي درين هري أول مشكوبة بعلي حتى نوان سي تابت وحان سي ما لفا وان تابت لفا ما هاي نسي هناك وحي هاي عنجيرو قلاشي وقبودي وروح مشكو عقابنا انجري ومشي سيتو وحي مبت مشي نوان مبت وحان ملي مركا روح بنتي قيب كم إذا ملحي سيبان ملي مجرو مشي اسميل هادو عرسة مجرو وحال متر وحي ماشي وان سكبر كذي وحقا وحان سأليه وحال برقادي بان الله يسوحلي كل كي الليل دنبطي وان ماشي ملح ملح وقوب نعي وان سعيشين كرواي وان سكوفت أرورتي كل كواقو بريي يا مدير افتين الباب كفري بلين وغني كي نول يا سيدي اللوت اللي هي انكل الردي بو يفري الردي بو هاتانا كل كي عاركي يعني بو ماشي تيفو يوفري اسلوا مكتي وحبا معك وحان سيدور بسلاتي تكو حلو بي مهوبو حلو بي وحان سوقبت عاقد عاقد بيان دار يامي انتان ملاح تاعتا عاقد بان ياد سوقاد شان لتر قال شان تالتر عاقد دا كوچرا واقادي كاي دي بان بي مودي وان ويسيستي رورتا كابان سيد وان كبالي وان ويسيستي ماذا درينو كاي قايتا؟ ما درين درين كي اوشي يبوكي يوحي ليل دحيبا درين كي درنا يوتغي وحان در لكن كم ترين هم كترين كل كان وجهك مصر كادي تي ان كو كولاي كي ان كو سيستي حلي كي بان ترين او ان اوركي يا كولاي وجهك ان كترين مركا دبكي او بنا ايمش ان سومر اورتا تاسي هي لكن وحيابا بدن او كاسي دي بدن باجري وحي هي 800 او روح او ميل انتي لا سو تاغي مركا لا دغاي وان ترين كرا دقن كا سومالدو ليدا 800 او روح oo meel intii la soo keenay barka laga dhigay waxa waxyaabaha aan arkay bay kamid ahay okay marka la kala ka dhigay caasiga la marinayo wax ciidama Ethiopian oo jeelka dhex jooga ma jiraan mise waa kuwii uu kiliilka ee wakiilada gumaysiga waxa ay ingiriis labadooda way joogan ciidamo federaal booliska waa joogan waxa jooga oo kale kuwii nawardeenay ee kiliilka ahaaba jooga iyaguna kuwa amarka wax bixinaya waa kiliil ما أوجي أمر كره أو سي كره إنه لكن مركا فعل كنّك فل فلوني وحوها إن كي ما ملاهي تشرفها والصومالي شيء جنّي الصومالي ما هين روبتي لكن الصومالي أيضا ما هين لكن في الصومالي بكوها اللهي تاو حن صار كيفه حكلون صار كي وإذا أنا أدي دواتوين أو كبر الصومالي أو إلى تشوكته أو نين الصومالي أو في الصومالي كوها اللهي oo u garanayo heblaaliye hebel ugu isleen isku magaalana ay ka yimaadeen hortanada uu ku kufsaday taana goob joog baan waha jeelka dhaxdiisa oo aan habeen ahayn oo una kala bixin hortanadii uu ku kufsaday taana goob joog baan waha hadba ma san tahay maxamed waan uu soo noqolay waxa joogtaan hadda Mareykanka labadiinu Mareykanka joogtaan dibatooyinkii ee soo marayna kulli waxa laga yaab inaan isbitaal ka tagtay horta caafimaadkiin waa sidii runtii waan joognaa Mareykanka anigu kulley dhaktar waan la kulmay dhaktarkii markii aan la xiriiray sidaan hadda kuu sheegayay wuxuu igu yiri xagga dhabarka laf baa kaa jabtay laftii dhib bay sii kordhisay oo xididada ayay dabtay buu xanuunka u badan xididada ay xidhay baa keenaya gacantana waan ka jabnaay oo wuxuu igu yiri gacanta hadda in la duugo oo la jilciyo mooyaan hadda wax kale lagama qaban karayo حقاً جبدلكن كلا شركة كلا يجي على سيد بوديها مسكع جعمها عدوده هذا وفي يرى أيها كنا محن كل هاي صعد كنا وات بدن هاي ساعة وحن درر كه ساعة كوفر فديا وفي يديجي إلهي هالك أوت على جل وقعد قاقي مرة أونا دعاني بوير مرك تشير كع عيو ده فريستي مرك هيل بور رأي يديجي بعد شركة ولا فريستي بوير مرك كل كهرو حن كده ينام في ستربية دود ما ينام كسمين يا صعد كوات بدن ساعة كدي بانا دنا مركز إيجي ناوي حكلا لقى قلنا كرا. وانت محمد أنا عفاك. أنت عفمات كيو حوي حنوم بدن يدي بدن واجرة وصمرة هذا لكن واحد ماشي يقول ترى بواحد هاي على على هاوسة
يا طب ليش بيني طب كاسون وشو كتشري تشيلكا وقت كان طب ما واحد شرقي لاست صدق السنة قدام بيسي تشيلكا مقلين واحد من تاعه وهنا قرابة كي مني مقلين ماشي وانتظى يو كوهي نوح وحا عنشار حمار عنشارة داس مركة أفرتينين يو حلو قيمين يا هل حبو عنشارة وان سوغل هينو بيها عد أدكو عبيسي عنشارة دون وحاوي وابر وحي كسامي سنتا وحن عنشارة دان وان دافق من غليبا هين بلتاسان انو ينو بيعد كليا تي نفق الدرو كرن عضي فيتامين كان فيتامين دي لاان يو عقلو الباقوة داعي دمانتو dadkii maxabiistaha aniga tii agoololkii yaa igu soo kacay xogaa qolkii aan halkan imid hadda wali caguhu way gubanayaan xanuunkaas agoololka oo yaa igu daran intaan maray aad baa u mahadsan tahay ilaahay idin booqanayo waxaan rabaa inaad aad u soo koobtaan waqtiga oo nahay daraadii jeel ogaadeen waad ka soo baxdeen waxaad soo marteenna waad soo marteen ilaahay wuu idinka soo badbaadiyo waa la idin soo daayo waad ka soo baxday maraykan baa timaadeen dadkii idinla xidhnaa oo laga yaaba qaarkoodna ilaa iyo hadda inay xidhan yihiin wada xusuusataan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel markaa dib u xusuusataan idinkoo halkan jooga dareenkiinu se noqonaya si kooban runtii dareenkaygu meeshan kolkan aan dib u xusuusto habeen iyo maalin ba waxaan noqdaa emotional baan noqdaa dareenku waa iga tegayaa wixii baan xusuusanaya habeenka 24 saac waxaa suurtagala inaanan aanan hurdeg aanan gabin baa suurtagala sababta waxaan ogahay dhibaatada haysataan ogahay wixii lagu hayay baan ogahay wax meesha ka jiraan ogahay nafaqa darada iyo budka iyo dhibaataynta meesha ka jirtaan ogahay aad iyo aad bay dhibaatay u haysaa runtii waad mahadsan tahay markii aan xasuusto maxabiistii aanu halkii kaga nimid amase aan xasuusnahay dhibaatada ka jirta jeel ogaadeen iyo jeelal badan oo kale oo magaalada jigjiga ku yaala jeel ogaadeen keliyata maaha gidibka meel la dhahaa jirta kilalka meel ay dhahaan oo degmadii hore ee jigjiga ahayd baa jirta meeshii hore asluubta la dhihi jirtay ayaa jirta garab xasaa jira marka maxabiistu jeel ogaadeen keliyata kuma jirta meelo badan bay ku wada xidhan tahay ku rafaadsan tahay ku silicsan tahay ugu ciqaabta badan iyo gidibka iyo garab xasaba way ugu ciqaab badan yihiin balse halkii aan anagu joognay markii aan kaaga sheekeeyo maxabiistii wallaahi runtii markii aan soo xusuusto wixii nala marinhayay iyo dhibaatadii xiliyada qaarkood wadnaha ayaa igaraacmo sidii aan maaragtay isula hadlahayo markii aan xasuusto wixii neerfahaasaa ii kaca waan ka murugoodaa wixii oon anugu kasoo baxay iyaguna weli kusii jiraan ayaan aad iyo aad runtii uga murugoodaa hurdala-aan badanna way igu reebtay anigoo socda xitaa wadda ilaa marka igu soo dhacdo dabku intu iga tagaan istaagaa marka anigu waxaan odhan lahaa ummadda soomaaliyeed amase shacabka reer ogaadeeya dhibaatada halkaa ka jirta iyo xuquuq darida ka jirta iyo cadaalad darida ka jirta iyo gumaadka iyo xasuuqa maxabiista iyo dadka haysta inay dadku maaragtay dib u eegaan aad baa umaadsan tahay bishaar igu dhib safiya safiya laba su-aalood oo isgarab yaalaan ka weydiinaya kow maxabiistii ka soo baxday ee jeel ogaadeen waxay ka dhawaajiyeen cuntola-aan daran inay jirtay shuruucda caalamiga ahay waad soo sheegtay oo meesha waxay ku joogeenba waa sharci daraafi waa sax laakiin si allababa qofka xidhan ciduu doonaba ha u xidhnaado sharciga caalamigaa muxuu ku qabaa qofku dembigu doono ha galo cuntola-aan in loo dilo ama lagu silciyo waa su-aasha koowaad su-aasha labaad gabadh soomaaliya tahay jamhuuriyadda soomaaliya ka soo jeedaa dareenkaagu sidee buu noqonayaa marka aad aragtid gabdho walaalaha oo jinsiga soomaali kula wadaaga oo cadowga ummadda soomaaliyeed sidaa uu iyagu kelidiisa u rafaadiyaan dareenkaagu see noqon walaal horta midda cunnada waa mamnuuc adduunkana kuma jirta meel maxaabiis qofka maxbuuska ah wuxuu xaq u leeyahay in la qimeeyo in la cuno la siiyo sidoo kale diinta islaamkana waad aragtay maaragtay maxaabiistu ilaahay rasuulkiisu waa kaga hadleen xaqooda annaga dhaqanka soomaaliyeed waxyaalaha soomaalidu ay ku kala carsato cunnada kuma jidha marka xaqiiqadii xabsigaas iyo waxaa gacanta ku hayay sharci caalami ah iyo mid islaan iyo mid soomaaliyeed iyo mid ay qaabilsan yihiin
waxaan dhihi karnaa wax dhintay baa gacanta ku hayay. Waxaa kale mid aan aniga inaan jabhada Soomaaliya ka yimid. Ofkoos waxaan dareemayo qof kasta oo bini aadan ah oo aan xitaa Soomaali ahayn baa ka murgoonaya arrintan. Qof damiir u nool yahay oo arrintan aan ka murgoonayn ma jiro ama aan ka ooyeyn. Waa bise adigiyo anoo islaaman aha Soomaali looho walaalahayo wax kasta wadaagnaa. Sidii looga sidaan rurteeda nafteeda uga murgoonayaan uga murgoonayaa. Waana sababta aan halganka aan maaragtay ugu soo maaragtay ugu maaragtay ugu soo diyaar garoobay inaan wax kasta nafteeda haddeen wada ku bixiyo. Aad ba umahadsan tahay Safiya, adigoo soo koobaya saddex inoo isu dhidhiibaya makarafoonka, sidee looga gudbi karaa arrimahaas mid gumaysi weyn ha ahaato, dhibaatooyinka jeelka yaala ha yima ha ahaato, dhibaatooyinka guud sidee looga gudbi karaa? Aad soo koobay. Waxaa looga gudbi karaa jawaabtu waa sahal, xornimo. Sida lagu keeni karaana waa qof kasta mas-uuliyadda saaran, mid dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid guubaabo iyo mid qori iyo mid u dhaqaa wax kasta inuu u istaago. Waxaa looga gudbi karaa kolley wax badan baan kasoo sheekaynay, jeel ogaadeen iyo jeelasha ogaadeen iyo ku yaala dhibaatada ka jirta iyo ciqaabta ka jirta waa waxaan adduunka ka jirin baan filayaa. Waa arrin aad u fool xun. Waxaa lagaga gudbi karaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Waxaan kaga gudbi karaa ummadda reer ogaadeeya iyo intii kale ee ummadda Soomaaliyeeda ee arrintan ku taageeraysa amase ku garab istaagaysa in aan arrintaas xil iska saaro oo gumaysiga iyo gumaysiga adeegaha ka xurumno oon awood ballaaran ku muquunino kuna muujino. Taa unbaa lagaga bixi karaa. Haddii aan sidaa la yeelin oon gumaysigaas dadka sidaa u galahaya la ridin oon laga dagaalamin oon laga dhiidhiin oon laga ficiloonin oon laga cadhoonin dhibaatadu sidaan bay u sii jiraysaa. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka reer ogaadeeya meel kasta oo ay joogaan in aan ka xorowno gumaysiga iyo kufsiga iyo jirdilka iyo foolxumada iyo ciqaabta taalla waddanka ogaadeeya. Aad ba umahadsan tahay Maxamed. Waxay la tahay waxaa looga gudbi karaa midnimo. Waxaa looga gudbi kow waxaa ka ah in la mideeyo dhaqaalaha maskaxda iyo in ciidan ahaanba in la mideeyo dadka dulman ummadan reer ogaadeeya dadka Soomaaliyeed. Soomaali lafteeda gumaysiga ku jirto la haystaa, maskaxiyan la haystaa ummadda Soomaaliyeed. Shucuubta la gumaystay intuba midnimo in laga raadiyo la midoobo oo maskaxda iyo dhaqaalahaba meeshaa lagu jeediyo, taasaa looga gudbi karaa. Aad ba umahadsantahay Safiya, ma la qabtaa ra'yiga jamhuuriyadda Soomaaliya gumaysiga ku jirto? Waa la qabaa, weliba gumaysiga waa maaragtay jamhuuriyad ogaadeeya waxaa loo haystaa gumaysigu gacantuu ku hayaa. Intooda badanna qalbigooda waa orfiyooyaa, waayo waa kuwa dagaalamaya, waa adiga maanta halkaan aan isugu nimid. Laakiin gumaysiga rasmiga ah oo qalbiga degay ummadda Soomaaliyeed buu haystaa. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed halganka nacayb ay u qabaan reer ogaadeeya ugama maqana. Gumaysigaas qalbiga ah oo aysan xor awoodin inay kusoo dhiiradaan inay halgan iyo taageero walaalahooda muujiyaan, sababta oo ah gumaysigii baa qalbiga u gudbay, uma arkaan Itoobiya wax la iska dhicin karo inay tahay. Aad ba umahadsantihiin Maxamed Faarax Xasan, Bashaaro Wacdi Shaqlane iyo Safiya Cabdi Rudde ayay ahaayeen oo nooga warramayay jeel ogaadeeyay dhibaatadii taalay, iyo Safiya oo welibana xeerarka caalamiga waxa ay ka qabaan dadka sida loo silcinayo ayaa. Aad ba umahadsantihiin, aad baan ka mahadcelinayaa. Aad ba umahadsantihiin. aga war qaybihii galbeed iyo urxadii waxba kama maqneyo wada loo waran xalay gelin dhaxaadkii guuguulala ayaa goobeen iga fogayn geed ku yaal ku soo degay galowbeena ugu yimid salaantii gadaasheed googoosta sheekada guuguulihiibaa hadalka galay oo yidhi guyaal aad u tira badan galooftii marnayd iyo guran baa dhalayso sadkeedii uu galayoo gudcurkii cadda u timid galowyahu ma moog tahay
galawgii wuxuu yiri gartay ereyadaadiyo guntanaha sarbeebta ah waxaad uga ogol leedahay waa godo maqnaydo gardaraalihii gabay xaq la gubay jirkiiso nafsi gaxsanaan jiray guudka kaga fadhiisto geeridiisa jooge gafka aabihii iyo gardarada awowgeed gabalkood inuu dhacay guushana dulmana helay guguulow ma moogtahay maya guguulihii baa galay oo haddana yidhi geedkii dulmiga gartu ee xadu yaalin guduntii inay timid gunta lagaga jariyo nafsi guratadii iyo geedqaaqlayaashii gadowga u sugnaan jiray guldarra u hoyato waqtiguu guurila la soo gaadhiya maanto gacmo faaruq iyo gaawo maran la tegayaan galow yahow ma moogta galow baa haddana yidhi guuguula sheekadu waa mid gulucyo dheeroo guyaal badan nin jiray iyo garab uurku baalla gaari kara salkeedee in la jooga goortay gandigiiyo qaniinkii xoolaha ganaayiyo gamaareeda shilintiyo gufanuhu tagaayo xaqii galangalcoobee muddo badan la gaasiray guudka koroo u soo maray xogtaas gaar ahaaneed yaad ka heshay oo kuu soo gudbiyay guuguule guguulihii baa galay oo haddana yidhi waagii guray uu galka seefta kala baxay gasiin aan bislayn iyo hilibdhiigu gobooleyn gawska bare axmaarada goortaa nin joogo geel raac ahaayo goortuu darwiishkii u guntaday jihaadkee kooraysta geenyada gurubkiisii beerdhiga gudaheeda baarliin shirkii gobolla qaybsiga godobteedu weli halin goobjoog ahaaba ii soo gudbinayoon gacantayda kaga qortay in la joogo goortu gumaysuu tagaaye xaq la guusha helayana garwaaqso rumayso taamiyaan ma moogta haa waa sidaa horta howlgalkii yacni waxaan isku fahannay murti baan isku fahannay waan gartay wilaallah hase yeeshee waa inoo howlqabinaynaa laakiin adigu waxaan ku yidhi xubnihii maamaha baa ku soo biirtay maamaha waxaa la yidhi jamhad aadan balanla lahayn laba raadiyo markaa dee balan imaan qaba xubnihii waa salaamantiin naftu horeyaal qorsheheennu waxa weeye go'aanka aynu ka niibkeenno iyo sidii loogu talagalay nolosheennu u gudanno waqtigii loogu talagalay iyo tabtii loogu talagalay aynu u jabin cadowgeenna waa sidaa weyn guulii gooni guusha waxaa iskale shacabka dulman ee ogaadeen iyo koy labaatanka ha xorood ogaadeen yaa walle maalintii dhaweyd midka yaraayo xorriya la socday meelay ka kanta garanba maayo nooca magaalada jigjiga lagama heli jirin salma dibadihii ameerika iyo yurub iyo meelahaas ku yimid kaas yaa magaalada wax lagumaba sheegayn rag noocaas ah dhindheer oo dahaya ka dhacda ma aqaana wallaahi meelay ka keentay waa inaan laakiin meeshay aadeba meelaan ka keena waa inaan gacanta ninkaa ku soo dhigaa kama daba hadhayo wixii dhici ha dhaco waxba igama gelin wallaah ya waa inaan ninkii keenaa meel aan ka keenaba dur baa la jooga shanlada maxay tahay wiigii gabar keliga si sheekaysanayso ma arag maxaa kugu dhaca dadko dhan baa hadda sheekaysta war baadan ka haynine war ile onahay hay maxaa sheegtay alxamdulilah waan kuu fiicanahay maasha allah miyaan wejigaa wiig u yaala wara horta walla dadka hadda lawshaa laga soo daaya waxba ma xasuusanayaan hadde waa kanoo miidhan si fiican ii fiir bal ani waxaan ku dhaa wejigayga fiiri maat ku fiiri walaal may kuma xusuusta wallah ko xugmo alla ceybowe nabuuno na haddaan si fiican kuu salaamiy inaad eriyi war fiican maxaa haysaa waan kuu ladanaysee tahay alxamdulilah eriyi ma iska lama qabaan saasaa la sheegay hadda dhalinyaro miyaga hoygoodiiba ku noolba dhulkaasay yaacayaane inaad eray axmaan hadal kugu daalilna waxaan umalanaya dan baad meesha ku lahay ana dhalinyaran kula ballansanaa marka ballamaha inoo kala duwo maanaa kaa me aha anaa go-aan gaaday haddiinaad eray adaa gabadhe waan iska soconaya insha allaahi bal dee ballan baad meesha ku lahay annaban kuu jeedaa waa se sheekaysanaysa hol baad ku dejinaysaa baan umalayna anigo ballamahaagu badanaa maaldhow inaadoo meeshan taagan baan kuu jeedaya maxay tahay ma xafiis baa meesha kaaga furan inaad eraado xugmoog baa tahay kowdh waxaan kuma fahansiin karaa xilligan oo duruftan ii saamaxayn marka insha allah bal maalin maalmaha kasida war bal soo noqo soo noqo si lagu dhaadheeraanan sukaalay ba
ما هو كوسا دايما وحبيبي مصا دايما سبب عرته وحرب وحرنا كوشا والله ده سنتها لما ده سنين سكب الحوم كما دمنا هاي سكب أرمي الجدار دولي سنفتي وقلبي غير كدا متك داو عقيسي ودختر كيف فهم وعي وحير ما يقدر قيسن وقر وكو البرواقي الرئيس معي بكو دوم حولوه اي كدر قينتوك ودر بيستي تتكونك بيستي حرادة قروك اي بردكتين قفكي بدحكي نعوى دحم شاحي حدنا قاتل لبوب ابتصو مطيدين لافت المات كدرين موبو قدرين دومر كي داقن قورة بلدقيست وركيل مدعا سمداس دانكا دونتا اقاوة شعيل عن قبهن وهورا نسكدا فو حول كلو دومع وين باند اللي سدايا وقت واسدورا يا بلن بأي سوكي سئنا ده وان كحما هاي والله اقرر الله هو انا كمد البانتا ايتون عانا يسولس انا كتعال بانكوشك تتعال كنا ووحترا هاي سأت كيني كما وأنا أقول لك أنني أنا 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 أقول لك Yeah.
جعلته دوي جعلته قال قلبي جيه كقوم ما قبوه بدون جاه كحين قاعله ولا ما قروها سنتها يوم قارب خواه garab lugay soo maxay ka dawlad wareeyay ah aan weydi ah iyo maxaa waqtiga soo noo fiirsa adaa haa sir mukhar baas beelne bara iski loo ugu gudu cunaa marka annika waa waqac sadaad aniga hayo si filoon gudu kan faaluu baa ku raadaa soo ka dib gurigina koronto laana samada ninka koronto xilay ar koronto isna marna ma ninka dirya waa baqasin ayay tii waxa iski maal walba bood isigu baqa moon bi xageen saaxiib soo qiyar aan jifay سوو انا سوو يعني شيخ قري لا يقول لهم هذا انا يعني كان كيركي انا قدوت كيركي انا خلي حول مول بعد اريا ت ما توصل لي بسيت وحبينا نقول اني اغلب اي خربي ورا سكول كان لبح ورا سكول كان لبح سكول كان ورا لبحنا ورا اغلب اي خربي ملح وين جيش عدد جيش انا يتغنى وملح وين جيش انا نكري وريب عليه بعد ما لا من حينا demayda waxba ila fahmayno ma aaminaysan waxa weeyaan waxa boodi sidii inaan buurka boorka jiifay adeer waxa weeyaan aabay dhawriya wara aabay dhawriya maadan aabo ku dhana ki aabo ana wuxuu yar arinaysa aabo ku dhana arwa kaas magaciisa magac ku dhiga barto wara wara bay dha sidii horadii boodi saani wara ma tuu soo bistaan iyo istaan iyo ninka iskuul ku jaad ku wada yabbi wara سوف يقول لك أنا أبيض هيا أبوض هيا ما نقول لنا أبوض وروح البط قرص تدور درجة هذه كوتة ليا أفريقيا غريس بالله ولا هاي ديل بالله صوت لي درجة ما شيء ما درجة ما حد كفر الله قرني الله حشيش ما كوتة حشيش ما هندي وريا أبوض بارك كام نظرت فيري وبارك هاي يوم قلنا حشيش ما هندي كورني وراء أبوض هاي يوم كنا هنا كورنا هاي مسكين هذي أبوض راح ملوك تيجي أستري كهذا ورا كورنا سيجاري ويدي سيجاري إنه نسينا يشاد إياه وراء بس كده هذي ولا ويدي مح ولا ولا حاجة نقص عمران إنك واحد ويدي سنين وراء أبا كه أبو أبنا وراء أبا على أبو تاي أبا يما كرنا إيه كه أنا كرني بابا أبو تاي لا إسأل أبو تاي أنا بدك تقدم بابو هاي سما أنا بدك تقدم أبو هذا يلا كوا خلاص أبو تاي وراء وراء بده ما نو ها الله أبا ما كرنا وكرنا ما أنا بده الله أبا مسكوني تشيء قف قرنا يسال أبا هذا وعي أنا أبا كده هاي وريا نما قادرة هاي الكوع عن قنص الهاي تنيوها عن غرف الهاي وجهها عن قلب سرين كل مود يد كيس هاي كاره عن قاع الهاي تيمو عن قارب قار وريا استودس سمين ليه ما قبل مية قراتي وين هاي يا دون نصور أنا وعي لوجي جاب وانا ورني ساي عرفت من مية ديس وريا هذا قرامتي ما يمليني حتى أنا بلا هذا الله عينه سيسو أكو أنا بحنا هذا قرآتين هذا رواينا قرآن لكن قلبك إحنا قلب وريا نحيي قلبه وأنا قرآن ولي ما أدين أشك ده حتى لا يجري ولا الحر وعيار ما هنا صار بالوقت ما ماشي برا صار يوصلون سكول ولي ما غوتن أرمي الله بحاول أنا أقول لا وأنا في غريس أنا كان أنا ما أتكلم عن غريس لا وريا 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 مايا كب كاويد أكاك أنا نيك كب كاويد ما تقدر يعيا والله أنا برايا فهمي كب كاويد بقولي تاسم السؤال بقى ماي وكب تيا كاويد ترى خلوش كاويد أيه وريا هو ما بقدر نه تاسم يقرني ورا ميات قادرة تلسان تعلمي أنا تلسان ها قادرة أبو تعلمي أنا دي بسه ميات قي قي السيارة خمرة كم أبغى أقول قرصان يا الله الله
يا حبنا انت على لقنا سوء علنا حبنا قالوا روجنا وهذا راكون سهل في شيء ما يقولي قاعد عارفينه خيو حماس سنة يعني جيل أمرك هذين كي بريو صاع على نصلا صاع سكر ما أعرف عنده وصاع على نصلا صاع قريه عبد كيدي كار قارسيد جيل أو بغلا قارسيد الله أو بغلا قارسيد أري أو بغلا قارسيد دياكسي دور دور سيد أو بغلا ما قدرت قار كسهل قار بركي كنك تا بقول حلو قريه عندنا ما بقول حلو صاع صاع نسكون يعني لا يجوز. لقى هذا عبء إنه ما هي. هاي. بفهمتي. أنا موسك هو نقل. مهتم. تعب أنا كده حسوا. ما أنت أول مجالدو. مجالدو. بيشين قال له هينه. قال له هينه. مرقان يسن شرينه. أنا أنا مر له هين. أو سيار كده. نرر بقاس عودي. ما كان هاست أسوأ ديلنا أو سيار كي. الدنيا بارم بلا قروتي معاكو بلاي بروا قدر كنتار في لو تاني أبرار ميينو كباناي الدنيا بارم بلا قروتي معاكو بلاي دميسي باي قبي مركو بعث غيدوكي أي بين دغري قبلي بيرك وديني برباتي معاكو دعي قومي سيجي باهي قبي مركو بعث غيدوتي أي بين دغري قبلي بيرك وديني برباتي معاكو دعي رغو بابا قردو بركينا بالباديو هيا هيا رغو بابا قردو بركينا بالباديو هيا هيا بروكو بابزان دردي قدان ديغلغو بالبيرين ويانو بابا نغام رغو بابا قردو بركينا بالباديو هيا هيا رغو بابا هيا هيا بروك بابزا دردي فدان دي الغبو بالبنين ويانو بابا نغام
كي بدري مع فعل كي بنني معي باتا دار فشل وغباقته محوبا كاني كممي مع دقن كي بدري مع فعل كي بنني معي باتا دار فشل وغباقته محوبا كاني كممي ويركي بغل جريو دلان كان بري مجايد نجام بثاليين معاد غابا المرتينو حقو برمكي وقعيد ويركي بغل جريو دلان كان بري مجايد نجام بثاليين معاد غابا المرتينو حقو برمكي وقعيد رغو بوا قردو تلكينا بذاليو هيا هيا رغو بوا قردو تلكينا بذاليو هيا هيا نروك فاقصان دلكي هذان بيغلبو بالبيلين ويانو بابا نغون رغو بوا قردو تلكينا بذاليو هيا هيا رغو بوا تركينا بالباديو هيا هيا نروك باقصان دركي هزان ديغلغو بالبيرين ويانو بابا نغان لا وضيال هيرتاس ايان نوود ميزي برنامج كيني مانتا اينو كتالك الله ايناد هالك كدا وطان ايوانا كواه بهذه الاستيفيو انلا سيدا ايو نبت كريو موسيقى